نينو داشاي دالكا إيران أيا واحا سوو جهي ودن حانون آدو داران كدي مركيو وقادين لقا عفيي حوكو ندل توغا شاه يدو دلي روح سداد يو تمان سانا كهر محبوس كانسدا وقري ورقيسكا إما مشاد دولادا إيران ورقيسك وحو شاقاي إن أكبر وشن يو كنتون سنة جيرا إسلا مركانا كسو جيدا كونفورتا دالكا إيران لحراي مدى سداد يو تمان سانا كهر إساقو اللقو إدي يي إنو سمي دل بارادا كدي مركيو وقادي إني عفيين قويس dibanaha isla markaana aan lagu fulin doonin ciqaabta dilka akbar waxa soo wajahay wadna xanuun kadib markii uu aad u farxay arintaasii ayaana keentay inuu farxad u dhinto sida uu qoray wargeyska imaamusha dawladda Iran wargeyska soo xiganaya ila xogogaal oo arintani la xidhiidha ayaa sheegay in akbar sanada badan uu ka walwalsanaa isla markaana uu cabsi ka qabay in lagu fuliyo ciqaabta dilka taasi oo ka soo bilaabatay ilaa iyo markii ay daadiisu ahayd 73 sano jir wararka ayaa intaas ku daraya in mas'uuliyiinka tirsan gudiga xalinta khilaafaadka ee gobolka in ay ku guuleysteen in qoyska dhibanaha ay ku qanciyaan in la caafiyo akbar balse uu geeriyooday ka hor inta aan xabsiga laga sii deynin dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland